مناسبة دان لغو حسايو سند قرود اللبية صدونات يكو سووريك تي مركي لغو دواغي كوني ستاق سوماري لان يكون يساقال بغول كوب يساقاشن كي سيديد يو توان كمي ايا لغو حساي غار كميدا ديگانا دا كبحسان مغارد بربراس دا دقموين كا دينا عاحيب تباري قبال كساحي لأي دقموين كا حقل يلاس عيدلي ان دقموين كاسي واحا يسوسو بحيدات كا كورا غان ديگان كاسو اي هرقل يان مسوريين تا دقموين كاسي دينا عباري كا بيگان مغالا دا بربرا مسافة غاريسا يلا ساقاشن كيلومتر دادكو واحا يروحا يان عالان كاستان تو دالكن جمهوري دا سوماري لان ان واحا نا كورا واقين ارايو ايا هالكو يو يوغو سعودال نا كورا احمري مغالوين كا حقل يلاس عيدلي حل بعنا كتر سنقولها ديجان كي دك مدا بربرية صدق كلام مسؤولين يجون كسعودي قبل كساحل يا كلا غيب كلام مناسبة داسة وحنا هالكاسي دت كويس جوي مادن قب فجرا الله استيجي إن برشد على جلها الله إسلام كان لجوه ليو لجوه ينيو مالن تن قرن سديد يتوان كمي مسؤولين تدجان داسة أو يجو قب هاسي كلا حلي برشد يا وقب باقي إن مالن تن كلا سوين ليسوق صبح إسلام كاسينا كرلو قادو حس كده ay maanta waa maalintii aynu maaragtay aynaan ku helin hadiyadda aynaan ku helin laakiin waa maalintii aynu kula soo noqonay xurriyadeena dhiiga waa inaynu xusno oo sida uu mar walba soomaaliland ay u xusashana waxaan leenahay cadowgu ha ku qadardaataan soomaalilandna waxaanu u sheegaynaa cadowgu meel kasta uu joogo wallaahi inta ina soomaaliland nool yihiin soomaaliland waa muqadis salaaka diid walaalayaal maanta waa maalin weyn waa maalintiina ugu fadhida qaranka soomaaliland waa maalin aynu la soo noqonay xornimadeennii luntay waa maalin aynu la soo noqonay waa maalin ka dhalatay dareenkii iyo diidmadii shacabku ay diideen keligii taliyihii maxamed siyaad barre halka kan maanta ilaakan joogkaway waa maalin qiimo leh aad iyo aad waa maalin qiimo leh waa maalin soomaaliland qiimo ushuura ushuura oo soomaaliland qiimo leh maanta waxaan halkan hambalyada laaga naga dirayaynaa shacabweynaha reer laascaydle oo aad iyo aad iyo aad uga qayb qaatay xuskasta iyo tobanka may oo ah maalin shacabweynaha jamhuuriyadda soomaaliland qiimo kule oo ah maalintii ay soo ceshadeen xornimadeedii waa goolistaagii soomaaliland labiyosadogooradii goolistaaga soomaaliland weye maanta maanta dalkan laba jeer buu xorriyad qaatay lixdankii xorriyad buu qaatay lix iyo labaatankii juun way luntay waynu lumanay waxaynu la soo noqonay kun iyo sagaal boqol iyo koob iyo sagaashankii waxaynu ku dhawaaqnay sideed iyo tobankii may inaynu nahay dowlad gaar u taagan xorriyad muuqdaynu qaadanay waxaa ku dhintay waxay lagaga baxay dad badan waxay lagaga baxay maal badan waxay lagaga burburay hanti badan intaaba diyaar baynu u ahayn waynu ku dadaalay maanta waxaa laysyidhi waa layna soo weeraray dib u celiyo baa la yidhi waxaynu moojinay inay maanta ka ballaadan tahay awooddee lugtiyo hore oo aynu jirro waxay leenahay soomaaliland way jirtaa way istifaacaysaa way istifaacaysaa walaalayaal oo horey waxaynu shacbiweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ugu hambalyeynaynaa sanad guuradii labiyo soddonaad ee kasoo wareegtay xuska qaranka ee dimey waxaan bogaadin dirayaa ciidamada qaranka meel kasta ay joogaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku soo celinayaa salaamayaa degmada xagal ee ku sugtan jamhuuriyadda soomaaliland goolistaageeda soddonaad ka soo wareegtay markii qaranka jamhuuriyadda soomaaliland kala soo noqday xorriyadiisa soomaaliya waa maalintii qaran waa maalin qaran saaka farxad weyn bay leedahay inaan la sugu nimaadin xuska eydinmay waa maalin taariikhi ah waa maalin shacabka reer soomaaliland ku weyn waa maalin ay hore inta labiyo sadex sano soo xusayeen waana maalin taariikhda ay xusi doonaan jiilasha soo socda magaalada maasha allah soo indhacday xafiiraheeda iyada inu soo bannaanbaxnay quruxdooda rag iyo dumarba alxamdulilahlaanu leenah shuuku maxaad baanu leenah waa waxaanu ka baryanaya sidii khayrna khayrkuusaanu ka baryanay
وإلى ساكا وأبو بكر بريء من أدوة تبناد الوري وأوائي اللي يهوين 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 هيدا هو هاسدو استاذ يتوان كمي كورو قادو لو يسود القورة وقرن كيك سوريكتي آدي أبان في أخلي تبتب مهد علينا إياه وحانكا مهد علينا إياه يغنى وفتدا سعانا يسا حلبان كو وطو حلبان محمد محمود حاج محمود حلبان كقول الدقان كا ويسود يوقع لبا ساعة كوليكا عم تعال هاي وحنادي يا دقم هاي علينا السيدة وين يا أمي الإنسان ما أنت من قيمها هي قاية بدل السديد يتوان كمي ما أنت هني وما أنت يا الحرية دي ندبر الصلاة علي ما ينال قوسني سيد قوم استياش وأيكوش أكيان إنه وحول الصلاة على الحرية دي على قاية لي الحركي يا الهدية دو ولا تقلي مقدسة أيها المصدر الصلاة أو أذك أو دعاء الله ودباته أين كدونا لي لبو أبو موبي لوقت قلي مال كوب حي مال نفكو سيدا وحالا مانتا وصد وصلك دي مال انتيا أين الله صلي أين عالم كان قريحة بدل لي توحيد كوكو حبي أين تاقلي لك كده واقعي مقال مدح دا قبل كتب دي رابرعو أين قرتين وأيّ كلمة يو رمت كلمة تلين أيّ إن أنا دب مدوبي على كوخ سارة إن أنا بتشري كارين. جست كلامنا مقالة ده أمد جمد الجود وين أيّ أنا كم ده هيدي جانا ده لقى حسي مناسبة ده نورين على كونفور قلبيات كجب يجن مقالة ده بربرة وحنا دي جانا ده سي استجيم قيبها كل دوين برشة سي وقعي قاتان. مناسبة دا سيديد إيا تومان كمي وحان إسوغي ما دين مغالا دا قدوين وآه حارون تا إسوغي ما دان دادكا كودا قان ديگان دا كسي چه دا بورتا غعان لبح وحان آه إسوين وغا قيب قاتن حسك مالن تاني وحا آي قبا قبا دين إسوغي ما دين إن دوكسيغا حوصد لحا إن فغارة ودو وآي حالكاسي دادكا كلاحال دين مسوريين تا ديگم دا قدوين